وانا يكيس بيد لي لما قري انا قري ويقات كيرك انا قري ويقات لما قري انو قطي والعكتي وحكو عيار وانا يكيس بيد كان فرسما عردنا يا لغو تجابيي وانا لغو مري اوكي ماشي هدي ان قال لي اون سان فلي سنة او هوري يرد ما تاغنت هاي وسول لابي انا كافر هوري قري هروقات كان قري يسي حساب كلا لمن ايا لغو دميسري habeen imaanu isoo mar jiray asagoo saraakiil booliis la socdo gaari wato biskoolada u saaran yihiin aqoonsigooda inay tusaan jeekimo maadaama saraakiil booliis ay yihiin wax dana meesha ka shaqeeyaan aan aqaan waan deen jiray ninka maalmaha kamid ah ayadoo marka magrib laga baxay 12 saac iyo bar amal ay tahay salaada magrib laga baxo raaskiina oo gobolka sii dhici rabo shaqo ay taalo u yimid meeshaan ka shaqeeyay waa jagboonti baabuurtan baara jeekima markuu ii imaado wuxuu yiri inuu waxaan ka rabaa maqaayadan i5 maqaayad jiraa oo ku taal buudooyinka guri ka soo horjeedaan rabaa u dhahay inuu iraac ama qoriga isii aniga maadaama shaqada unuga aan ka ahay ciidan ay la joogeen qori aan watay waxaan isla sargaalka maadaama sargaal booliis uu yahay naftiisii uu adeecine xasxata ay difaacay qorigaaga sii sidii qori ku siiyay lambarkiisu ii reebay waraaqada cad committee uu waday oo nin muxuu ahaa u shaqeeyo meesha yiraahdo bangiga oo passport service u bedelayaa xataa waraaqadu ii dhiibay oo yirinay waraaqadahan ee sii hay roob xagana uu daayay iyo qoyin haddana qori ku keenaa sidii qori ku siiyay abbaarkii bacdi waa wacay wuxuu yirinay oo waa wali arintu ay la fogaatay ay wax rigaa dul qaado kibac talefkii uu iga qaban waayay lambar kalaan ka wacay wuxuu waa run aan ku sheegay waxaan joogaa Madiino abbaarka bacdeena kugu iimaanay waa ku buriyaa walaal iyo dulqaado shaxdan siyaadan ugu wareerin bal hadaba ila soco xidigle maxamed tahliil abdi baaray hay'adda dambi baarista booliska ka tirsan CID ma diidnaa in shacab iyo ciidan baa isku dulmaray waxa uu laa ka guulkeenista ciyaaraha kasiinooyinka ee online-ka lagu soo daray mudan garso waa jirtaa qoryaha in aan qaatay waxa ku soo heer lacagta ay sheegaysay $400 iyo $320 ah midda $320 ah lacagtaas dhamaantooda ma qabo waa lacag hadda $465 ka qaba lacagtaas tan $400 ahna kama wada qaadanin mid lacag $260 oo ii dhiibay iyo inta kale as ka isticmaalay hotelka oo degnaa ma ahna toos uu ma wada qaadan hadaba wani kisbid bal xogaha sharxaad ah ay naga siiyo maxamed abdullahi khaliif ku xigeenka xiraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida mudan gudoomiye eedaysanuhu wuxuu isticmaalaa aaladda loo yaqaan One X Speed application kaas taleefoonada ku jiraan waxaa loogu talagalay khamaarkii lagu ciyaari jiray kasiinooyinka iyo baararkii oo application laga dhigay application taleefanka lagu shubay waxaa loogu talagalay qof kasta inuu taleefankiisa ka isticmaalo application kaas mudan gudoomiye waxaa lagu ciyaaraa geemam oo lacag laga helo sidoo kale waxaa la saadaaliyaa ciyaaraha la saadaaliyaa kooxdana badaneysa iyo kooxdana badaneysa ama waxay ku dhamaanay draw oo ah yaani ever ku dhamaanay waxaas waa wax lacagta laga helo baraha kiiskan ayaa garsoorka ciidamada qalabka sida uga sheekeyay sida ay isu saaran yihiin farqaha dambi ee uu eedaysanaha u xiran yahay sidoo kale waxaa cadeymo ka qornay oo ah wareysana mudan garsoore maamulaha hotel new fatxi wuxuu noo sheegay in eedaysanaha hoteelkiisa uu soo degay isla markaana oo uu deganaa muddo 7 bisha ah intuu deganaayna uu yiri warqad baasaboor oo magac laga bedelayo anaa kuu soo dhameynaayo oo lacag isaguna ugu qaatay lacagtaas oo gaaraysay markii la isku daray hoteelka iyo lacagta oo ka qaatay oo magac bedelashada baasaboorka $400 sidoo kale mudane garsoore waxaa jirtay in eedaysanaha uu degay hoteel lagu magacaabo isagana taleex isla markaana mar walba uu ay weydiiyaan lacagta cuntada maqaayadda iyo hoteelka uu dhahay akoon oo international ee sheegta lacagta nagula shubo aniga waxaa u shaqeeyaa CID baadhi dhalinyarada ayaa si waaliya u isticmaala abkan waxaana daayarta qaar ay rumaysan yihiin in shar iyo xoogaa faa'iidahaba uu wada xambaarsan yahay xeerlaaliye maxamed cabdullaahi khaliif ayaa maxkamadda weydiisay in laga gaaro kiiskan xukun adag
si ay badbaado ugu noqoto badqabka hantida ciidanka iyo doorsanaantooduba mudan gudoomiye eedaysana wuxuu isticmaalay game-ka loo yaqaan diyaaradda diyaaradda lacag la saarta way kace markay kacdo lacag faa'iidaha ku socoto saacad kasta ay qarxi kartaa day qaraxdo lacagtaasayta waa ever waxa gelisay waa ka dhuntay mudan gudoomiye eedaysanuhu labada qor wuxuu ka bixiyay $1,500 sidoo uu qaraalkiisa ku cadeeyay $1,500 wuxuu geliyay diyaaradaas wana kisbitkaas uu geliyay wax faa'iido maanta uu ka hayna ma jiro sida darteed wuxuu halis geliyay askartii qoryaha ku shaqeysanaysay naftooda uu halis geliyay qoryihii uu ka qaatay suuqii uu geeyay sida darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa mudan gudoomiye inay eedaysanaha ka qaado tallaabo cad ay ku xukunto qodobadan ku soo eedeenay si ay tusaale ugu noqoto ciidanka intiisa kale maxaa yeelay waa ogtihiin one xbit ayaantaan culays uu ku haya ciidamadii mushaarka markay qaataan oo dhan way geliyaan ciidanka markay geliyaan oo lacagta laga qaato oo laga cuno waxay qasbee in muxuu ahaa guryihii ay dumaan mas-uuliyad darro ka dhacdo ilmihii wax la siiyey la waayo caanihii uu go'o kadibna ay ciidanku sameeyaan yacni turufa sida sadda sarkaalka uu sameeyo oo kale uu lacaga turufeeyo uu lacag raadiyo maanta oo dhan mudan gudoomiye waxaan mar labaad si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedaysanaha tallaabo ka qaado maxkamadda waa maasanta qareenka ayaa isna codsaday in aan lagu dheereen maadaama eedaysanahaba aqbalsan yahay dembigiisa 496 iyo 205 qodobadaas isagaaba qiraal u ah maadaama isagu qiraal u yahay difaaciigama bannaana waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa inay sifaalaha dembiga fududeyso u fiiriso qodobkii 601 maxkamaddu ay asaalatay maadaama cadayn 613 aysan ku cadayn cadayn aysan u keenin maxkamaddu in ay maxkamaddu haddii alla kudinimahayo qodobkaas sidu u qabo qodobka 42 faqradiisa 7 inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya maxkamaddan waa mahadsantay gaashaanla sare xasan cali nuur shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada kuwaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane xidigle buliis maxamed tahliil cabdi intaas ayuu ku eg yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso kiisku waa nuuxiran yahay abkan ayaa la soo hindisay 2007 sida onlineka ku daabacan 10 sano iyo dheeraad ayaa offline lagu ciyaari jiray waxaana asal ahaan loo tiriyaa ruushka inkastoo sharciyadu uu ka helay qubrus kayd ahaanna waxaa la sheegaa in 2 bilyan ay la taal cabdifitaax akhyaar warbaahinta qaranka muqdisho